dhawaad 513 arday ayaa ka qarin jabiyay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa iyadoo munaasabadaasina lagu qabtay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa waxana ka soo qayb galay badiba waalidiinta ardayda qarin jabinaysay maamulka macallimiinta iyo sidoo kale siyaasiyiin xubno ka tirsan golaha wasiirada golaha baarlamaanka gudoomiyaha maxkamadda sare qoreyna waxaa halkaasii abaalmarin lagu gudoosay ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanadkii ay ka soo gudbeen ardayda dufcada dhexaad ee ka qarin jabisay jaamacadda New Generation ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation Cabdi Waasac Maxamed Yuusuf Alla Magan waxaanu hambaliyay ardayda kala duwan ee ka qalin jabisay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation waxaanu sheegay tirada guud ee ka qalin jabinaysa iyo sidoo kale maraaxladii kala duwanaa ee ardaydani soo mareen maanta ay taariikhdu tahay 15 October 2019 University dufcaddii dhexaad ee degree programka iyo dufcaddii labaad ee master program xaafadan dhalinjabintu waa gaalimaha waaweyn aynu leenahay si aynu ula dhigno arday dadaal kadib dhammaysatay waxbarashada waxaa la joogaa maalintii aynu kula dhiidi lahayn horumarka aad ka gaadheen waxbarashada waxaanu idin leeyahay ambalyo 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 jaamacadda New Generation waxaa looga yimaadaa dalalkan aan gudariska nahay sida soomaaliya jabuuti ismaamulka soomaalida ethoobiya waxaa kaloo jaamacaddu sida ula shaqaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan dowladda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu wasiirku xeerku nagala joogo wasaaradda arrimaha dibadda oo dr sacad cali nagala joogo wasaaradda waafaafinta iyo dhammaan iyo dhammaan ganacsatada ururka qareenada iyo garsoorka dalka aad maanta indhihiina aad ku arkaysaan qalin jabiyayaal in badan ayaa u sabateen awaamiirta macallimiinta maamulka jaamacaddiina iyagoo labadba ka shaqaynaya horumarkiina iyo sidaad maanta oo kale aad u soo gaari lahaydeen waxaan idin leeyahay hambalyo hambalyo iyadoo halkaasina hadallo kala duwan oo dardaaran iyo duco isugu jiray ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxdii ka soo qayb galay ay u jeedinayeen ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa waxaan hambalyeynayaa jaamacadda New Generation waxaan hambalyeynayaa qaranka Soomaaliland dhallinyaradii halkan shahaadaha lagu guddoonsiiyey waxay ku dhasheen Soomaaliland waxay ku barbaareen Soomaaliland waxay wax ku barteen Soomaaliland waxay wax u barteen dalkooda Soomaaliland Soomaaliland baan hambalyeynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon hambalya leeyahay ardaydan maanta qalin jabisay iyo waalidkoodii tacabkas badan tusay iyo macallimiinteeda waxaan leeyahay dadka soo qayb galnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan u mahadnaqayaa ardayda halka waxbarashada ka dhamaysay waxaan leeyahay daahilka aabarateen ay in barakeeyo waxaa kaloo si weyn u hambalyeynayaa dadkii soo garab istaagay ee waalidka ugu horeeyo ehelkooda kale iyo khaasatan jaamacadda New Generation gudoomiyaheeda macallimiinta horgoodada kulliyadaha iyo shaqaalaha jaamacadda waanu sii ballaarinaynaa jaamacadda New Generation waa jaamacadda ugu ballaaran ee scholarshipka ugu ballaaran la siisay ardayda halkan ka baxday aqoonta uga baxday waana hambalyeynayaa iyadoo aanu waalid la nahay oo qaar aan dhalaba ay ku jiraan waxaa farxad waxaa ugu dambeyn munaasabadda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ardaydii ka qalin jabisayna uga mahadnaqay maraaxladii kala duwanaa ee ay soo bareen intii ay dhiganayeen jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa ardayda iyo wixii aanu la qaban karno iyo internship baar aanu siino iyo kuwa imika u aragtaana waxaanu qaadaynaa ardaydii jaamacadaha scholarshipka helay New Generation waxaanu malanaya ardaygii ugu sarreeyey masterta ayuu ka mid ahaa waa sidoo kale jaamacadda New Generation qayb ka ahaa oo aada ugu badnaa ardayda bahda saxaafadda oo ka qayb jabtay qaybta siyaasadda iyo sidoo kale xidhiidhka caalamiga waxbarashadu waxay ka mid tahay uun waxyaalaha ilaa yaraan ilaa weynaa qofka loo baahanya intuu wado waqti ka mid a tanna waynu gelino intii aan shaqadan
warbaahinta ku jiruun baadana gelinka habeennimadii waqtigaa tagi jiray waxaana kamid tahay wallahi farxadda waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaanba waalidiintay oo runtii iyo walaalahay iyo xaaska dhammaantood bay garab taagna oo ahaa dadka runtii inaan waashay ka qala jabiyo waqtiga farbadan isiiyey waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa dhammaanba hawlwadeenadii ka qayb qaatay asxaabta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo runtii badanaa joogay alxamdulilah muddo saddex sanaha waxbarashadan soo wadnay jaacadda new generation heerka koowaad ee waxbarashada digriiga ayaa maanta noo soo idlaaday aad baan ugu faraxsannahay inaanu gaadhno mid ka mid ah himilooyinkii waxbarasho ee aanu rajaynaynay anigii ardayda kale ee jaamacadda maanta ka qalinjabisay iyo weliba kuwa heerka labaad aad baad mahadsantahay axmed khaalid wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta waa maalin weyn waa maalin farxadeed waa maalin guuleed waa maalin horumar oo aan maanta soo afmeernay waxbarashada heerka koowaad ee digriiga rajaynaynana inaan kasii badino waxbarashada heerka labaad iyo heerka aan gaadhno fakalkan aan qaatay waa human resource management waxaan jecelahay inaan dalkayga iyo dadkayga ugu shaqeeyo maanta waxaan ka qalinjabinay jaamacadda new generation gaar ahaan waxaan ka qalinjabiyay kuliyadda siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyay inaanu maanta qalinjabino waxaa iska mahad iskale maamulka iyo macalimiintii jaamacadda new generation waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintayda waxaan u mahadnaqayaa orideyda sahre nuur axmed hagoog iyo ubadkayga salme xasan maxamed muuse iyo saamiya iyo cawasagal sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan intaa maanta nala qaybsanaysa dareenka axmed khaalid faarax aerial tv هرقيسه